كلها وديعش دقن كوفر قلب الصومالي يا كل النمانت سوي مادين أي أباق سوي جرا وأنا يدليل وجه ديان تمان مذاش قرنك إيه مذا هذا مذاش قرن جارهان رزرها دلك محمد حسين الروبلي وحان مذا هذا قرنك إيه مذاش قرنك كعصنا إن لا ترى دلك يودتك با لوغونا تدالو إن سيد جنان أه كجرتو لو داديو دورشوينكا دالكا تاس او مريسا هير غبا غبا اه اللغونا فغادو واحكاس وحي عقبتكو اه دورشادا تناها غاركا اهنا ميل لسكا دباتوينكا دالكا تا فغادو وحالال وحي عقبتكو اه دادكا تناها غاركا لهنا ميل لسو ودو جستو انتا كدب وحاسيوين وحباريننا قود فلادا يو فقوق عاد وكوهايو رزرها دالك محمد حسين الروبلة شعب كوفور قلبيد اي سياسيين تضبا حدبا وحالين خاي صوماليا وحيكوه شيسي حير يو تستور وحان قرلعنا خاي هادان هاي وذياش شردقن كوفور قلبيد وحاكرغي حلبانا دا كوفور قلبيد كليا برت الماميت او آدمو آرق مامول قبلاجة دا كلاسي دا مامول كابودلان اي كدعه دورشو لحي توبان كرسي مغالدة بوساسو مدو لبسا عدود واسوال ميسي قدو بيها قدو دورشوين كا ايا رير بودانا جوبلان او دلمان كراس تا لغو دورتي كسمايو او استعباشي وقل ارقو او كريا انتا كما اكاد وحا كدعه قلمدوك او عاد عديقا كسو جيدو يو هيرش بيلي هدبا مدن الرئيس واريما وحا لادا هاي وحا ين نقول كوفور قلبيت ميسي wax kale jira waxaan si cad u cambaareynaynaa hab dhaqanka aan wanaagsanayn ee shakhsi naciibka ah iyo takoorka keeni kara awaaqib xumo iyo in dalkan dib u dhac ku yimaado waxaan la yaabnay mas'uuliyaddii lagu aaminay inay ahayd gaarsiin doorasho ee inaad isku daydo afgembi iyo kacdoon qabiil aad u badashay waxaan ku leenahay mudane qorashihii lagu heshiiyey aka weecan odayaasha dhaqanka koonfur galbeed Soomaaliya waxaan ma odayaasha dhaqanka koonfur galbeed waxaan markasta u taaganahay wadajirka ummada Soomaaliyeed ee geed socodka nabadda iyo taageerada in dalka doorasho wada ogol ah ka dhacdo waxa ay mucjisanagu ah in xildhibaano ay soo doorteen dadkoodii laga soo doortay deegaan doorashadooda in la isku dayo in isbaaro loo dhigto taasina ma ahan wax aan ogolaan karno dhanka kale waxaan leenahay ka waantooba siyaasiyiinta raba in dalka hoggaankiisa ay qayb ka noqdaan talana ku siinaya mudane farmaajo Roble mudane Roble faquuqa iyo takoorka uu ku hayo shacabka koonfur galbeed waxaan se dhihi lahayn ha ka waantoobaan adaysan ka waantoobin waxa xaqiiqa in culays siyaasadeed ay wajihi doonaan wabillahi tawfiiq ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay odayaasha dhaqanka koonfur galbeed Soomaaliya koonfur galbeed oo daada u kordhisay jarnaal mahad jeneraal mahad Cabdiraxmaan aadan taliyaha ciidamada asluubta oo xilibaan noqday ayaa baasaboorkiisa laga bedelay markii hore waxaana lagu kordhiyay 20 sano waxaana la gaarsiiyay 87 sano waxaana shaqadan qabtay madaxtooyada fila Soomaaliya sida ila kala duwan oo xaqiijiyeen warbaahinta intaas kadib rayisaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isagana xildhibaan dabanacad baasaboorkii ka bedelay xildhibaan dabanacad wuxuu jiray 78 sano waxaana loo koriyay 10 sano xildhibaan dabanacad waxaa sidaas lagu gaarsiiyay 88 sano dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyadana weysay inay da'da u kordhin u sameeyso jarnaal Shaahiyo oo jira 67 sano taliyaha waaxda socdaalka dowladda federaalka Soomaaliya sanad kordhintu uu diiday jarnaal Shaahiyo sababta sanadka lagu kordhiyay waxaa la raadinayaa qofka ugu da'da weyn baarlamaanka Soomaaliya sidii imtixaanka camal ayaa loo bootinayaa sanadka sida ay dad kala duwan u xaqiijiyeen warbaahinta Soomaaliya waxaana sida rasmiga ah qofkii ugu da'da weyn baarlamaanka si haynaya inta laga dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka.